annaga horta sagaalkii ay laanahay wax noo doodaayo iyo wax noo dacwoonaayo iyo wax karti laho naga dambeeyo uma jeedno kan walaalkay horta allah u naxariisto geeri diidmayna laakiin sadar xumada maanta oo ku dhintay aan dadweynaha dhan ayna iskaga jeedaan oo haddana hood uu ku dhimanin oo goob ciidan dhexdeeda uu ku dhintay laba joog bundig dhexdeeda uu ku dhintay oo muslimka dhan ay u jeedaan oo dukaamanka dhan ay furan yihiin oo shan saac habeennimo geeridiisa noola soo sheegay oo anigana aan walaashiis ahay oo ilmo adeerra aan nahay oo hooyadiisna asi oo uu korinayo gacanta ku hayay aa xalayna laga dilay bal waxaa la sheegay dukaamanka waxay sheegeen annaka meelaha kaamira siisiya ku xiran kolleyba haddii la tix raaco dib loo sii raaco inay la heli dooneen noo muuqato laakiinse waxaa haddeertaan dowladda iyo dadka shacabka ah iyo dadkii wax noo qaban karo annaga horta sagaalkii ay laanahay wax noo doodaayo iyo wax noo dacwoonaayo iyo wax karti laho naga dambeeyo uma jeedno waxaan rabnaa wiilashaan sida u dhaqsiyaha badan oo dowladda ah oo haddana ciidan dhexdiisa ninkan lagu dilay oo la sheegaayo annaga war ii waayo ka haynin maanta qof soomaali oo disho aan ognahay aan u tixraacanayna mise aan dagaal u qabsanayna aan u jeedin waxaan la rabaa wiilkaas dowladda inay xaqeena noo soo dhiciso oona sida u dhaqsiyaha badan ay noogu soo raadiso waxaana u malayn doonaa hadda haddii dib loo sii tixraaca wiilkaas oo la baaro inay la heli doono oo dhiiggiisa ilaahay u soo iftiini doono walaalayaalow walaalayaalow dhiig isgeliya annaga martiyaanii nahay walaalihiin soomaaliyeedaan nahay mudaanad soomaaliyeedaan nahay cadaaladaan niiga rabnaa inaa wiilkaas xaqiisa noo soo dhicisiin oo dhiiggiisa bannaanka noo soo dhigtiin aan niiga rabnaa waana ina adeerkay walaalayaalow walaalayaalow sideed cunugoo isma dhaanti io dhashoodow ka tegay habartiina waayaa ii sheega waatan waa iska waayeel meel ma ka baxa karto anigana ilmahaygaan baqaata bilaa ka taagana hadda waxaan siin lahay haddaan dhahaan u ballan qaadaayo wiilkana xalay uu ila hadlay shaqaan u socdaa abbaayo oo idhaa wax xoogtiisa og oo maanta hadalkiisa oo u sheegana anay ahayd bal wixii oo dambeeyo oo haddow shirqool yahay iyo haddow dowladda dishay iyo hadday dad kale ka dambeeyaan dowladda annaga gacantaynu u dhiibanay inay xaqayna noo soo dhiciso ciidankaas meesha jooga agtiisa lagu dilay oo su-aal noolaga keeno kaamir sii siida noola baaro aan rabnaa xaqayna noo soo bixiya. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo koonfur galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airborka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.